بسم الله الرحمن الرحيم هلكني وسهن أكاديمي هوي برشدة أقوانتا يو حرفتها وحينو هلكن كبلابينا كورس عصب أينو أغم مقعدرني بيسيك ماث أو مركا grade 1 to grade 9 مركا سي وضع أما لغا بلاب فصل كوبات إلا يو فصل كسقالات أو إس وضع وطو أو هل مركا سي كورس أيان هلكن كبلابينا وانا كورس اينو اقيبيني سده ليفل اما سده هير هير او مركاسي ان اينو كوبلابينا محي قيبت هوسي هير لها يو مركاسي هير مركاسي ساري سو مركا كورس كان وحو مهيم ويهي قفو لبا او ربا ان وكبعيو اقونتيسة مركاسي كو آدان لانك حساباتا in aynu diyaarino course-kan waxa nagu qasbay waxyaabo badan oo codsiga bulshada inooga imaanayo diyaarinta course-kan ayaa wuxuu noqday mid markaasii aad u sii batay madama manaahidda fasalada dugsiga dhexe laga dhigay maadada ama luqadda Soomaaliga dugsi sarane uu uga horeeyo manhajka xisaabta markaasii u diyaarsan ama ku diyaarsan luqadda Ingiriiska waxaa muhiim ah marka in la helo ugu yaraan concepti marka ama faham ku saabsan maadada xisaabta oo English ah casharadii Soomaali ahaan loo soo qaatay ayagoo English ah qofka inuu ogaado waxa waaye waa laga maarmaan sida daraadeed marka course-kan ayaan markaasii ku baranayna waxyaabo badan oo dugsi dhexe lagu qaato ama dugsi hoose oo grade 1 to grade 9 ah marka intaas ayaan markaas ku qaadanayna waxaan filayaa marka inta course kan aynu ku gudub jirno in si fiican looga faa'iideysan doono hadii markaas lala kulmo wax caqabad ahna waad nala soo hadli kartaa adiga oo nagala soo hadli kara WhatsApp Telegram email hadba meesha ku fudud adiga oo fariintaada ciwaan uga dhigayo qaybta tarafina soo lagu weydiiso sidoo kale waxaan filayaa casharadan kaliya inaan lagu tiirsanaan oo casharo kale in markaas la raadiyo si gradkaaga ama heerka aqoontaada ay sara ugu kaado aynu gudaha ugala marka course-ku waa basic math grade 1 to grade 9 aynu ku baranayno walow grade 8 uu ku egyahay dugsi dhexe haddana waxaynu u sii gudbeynaa grade 9 waxbaynu ka taataabanaynaa lesson 1 oo markaasi ah casharka koowaad waxaynu ku qaadanaynaa ama aynu ku baranaynaa waa introduction oo markaasi ah hordhac guud oo markaa ku saabsan xisaabta so marka introduction oo markaasi ah hordha mathematics maxliidada ama xisaabaad maxliidada cilmiga xisaabaadka leedada mathematics marka la qeexay wax leedada what is the science why wa cilmiga that deals with kaso diirada saara ama ka hadla the logic macquul ahaanshiyaha sheep qab quantity tiro an arrangement you have in sheila habayee macquul ahaanshiyihiisi in la ogaado waxa leedada mathematics wa shape ama quantity tiro yani macquul ahaanshiyihiisi yani in la ogaado ayadana waxa way cilmiga diraasada ku sameeyay waxa leedada mathematics ee leedada shape qaabka markaasi shay uu yahayne in yani waxa way la diraasiyo yani macquul ahaanshiyihiisi sida uu yahay waxa leedada mathematics iyo marka leedada marka mathematics ama math maadada marka aan ka hadlayno ama xisaabta marka aan ka hadlayno waxa la yiri is all around us yani dhammaan waxyaabaha hareeraheena ka dhacayo waxa way xisaabaad iyo markaasi iyagu u yihiin tusaale ahaan kamerada aniga isticmaalay waa hal kamero sidoo kale kamero kale ayaa dhanka iga taalay yani laba kamero soo marka math yani ilmiga xisaabaadku way computerka aan u isticmaalayo in casharkan aan ku diyaariyo waa waxa way wuxuu adeegsadaa waa xisaabaad way soo marka math waxa la yiri is all around us what dhammaan waxyaabaha hareeraheena yaalo oo dhan way and everything we do she will be on some meaning you know, it is a building block for everything wuxuu aasaas u yahay shay waliba in our daily lives and nolol maalmeedkeena ka qayb qaata ayuu aas u tahay xisaabta including waxa ka mid ah waxyaabaha anaga markaasi nolol maalmeedkeena marka ka qayb qaata waxa ugu horeeya wax yiraahda maxay mobile devices ka ama qalabyada mobile-ka waxa way ayga tira ay markaasi adeegsadaan computers-ka artiga shaxda marka la isticmaalo marka waxa sabiraya oo kale
intaas waa inuu intaas sentimitir u ahda ama mita intaas u ahda ayaa laleeyahay. Engineering, dadka engineeringka markaasi ku takhasusay ama baranayo waxa guri markay dhisayaan oo kale, yani waxa way tirinayaan oo cilmigan ayaa markaasi sal u ah. Soo marka engineeringka marka isagu la joogo, yani waxa way wuxuu isagu ka mid yahay waxyaabaha markaasi diirada saara, maxay cilmiga xisaabaadka diirada saara iyo markaasi ka mid yahay engineeringka. An even hataa waxaa ka mid ah sports, ciyaaraha oo kale sidoo kale isaguna, ama ciyaaraha waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi xisaabaadka markaasi loo adeegsado. Math, xisaabta marka laga hadlayo, is also sidoo kale waxaa la yidhahdaa waa the language of the scientific subject as well, waa luqadda maadada ama maadooyinka cilmiga ayaa markaas la yidhahdaa. Sababtu waxay tahay biology, chemistry, physics and mathematics afartoodii waxaa la isku dhahaa scientific subjects ama maadooyinka cilmiga. Saddexda kale marka laga reebo maathka oo ayadu language of scientific subjectska ah, chemistry xisaabta way soo galeysaa, si la mid ah biologiga xisaab way soo galeysaa, physics xisaabta way soo galeysaa. Soo marka maadadan ama course maatha iyada waxay yani waxa waye ay language u tahay oo ay luqad u tahay wax la yiraahdo maxay scientific subjects oo maadooyinka markaas cilmiga ah. Hadii markaas aynu aadno number maxa la yiraahda marka ilan maathka ama xisaabta marka aynu joogno waxaan ka hadlayno waxa waye aynu ka shaqeynayno waxa waye waa tirooyin. Soo marka number marka hore maxa la yiraahda haddii aynu qeexno oo wax la yiraahdo number, haddii markaasi aynu aadno number waxa la yiraahda waa is a mathematical objectives way, waa waxyaabo xisaabeed way, kuwaasoo used loo isticmaalo maxay to count, in lagu tiriyo, waxa loo isticmaalaa in lagu tiriyo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa measure, in lagu cabiro, and label sidoo kale in lagu sumadeeyo iyo marka loo isticmaalo. Soo marka math ama number marka la qeexay waa mathematical objectives way, waa waxyaabo xisaabeed way, kuwaasoo used loo isticmaalo to count, in lagu tiriyo, loo isticmaala sidoo kale measure, in lagu cabiro, sidoo kale label, in lagu calaamadeeyana waa markaasi loo isticmaala. The original numbers marka tirooyinka asalka r waxay yihiin natural numbers way, natural numbers waa 1 2 3 4 5 so forth, iyo yani waxa way ilaa wixii markaasi way si soconayaan way. Numbriska tirooyinka, numbers tirooyinka can be represented, waxaa loo muujiyaa maxay in language, luqadda, with number of words ama of words oo markaasi ah tirada xarfaha, yani waxa waaye luqadaas ay ka kooban tahay markaasi muuji. For example, tusaale ahaan 5 oo kale, yani number 5 waa waxa waaye waa shan way, sida markaasi aynu wada ognahay 5 waxa waaye waa shan way, is a numerical way, waa tiro way that represents, taasoo muujinaysa maxay 5 oo markaasi ah FIVE inta la qori lahaa waxaa fudud markaasi in la qoro 5 oo markaasi ah tiradaas ayaa markaasi ah in markaasi la qoro. Waxaan filaa markan casharkan wax badan laga fahmay, waa introduction keliya way, oo casharada kale way markaasi soo socdaan. Waxa ugu horeeya casharka labaad oo reading and writing aynu ku baranayno. Waxaan filaa markan casharkan wax badan laga fahmay, markana waa exercise layli ama weydiimo. Cashar walba sidan oo kale ayuu layli u leeyahay. Sidoo kale waxaa jiro problem solving ama yani waxa way problemyo markaasi la xalinayo oo masaa'il markaasi la xalinayo. Su'aasha koowaad waxa la yiri divine, waxaad qeexdaa math maxa la yirahdaa. Su'aasha labaad waxa la yiri math is the building block of for everything in our daily lives including what, xisaabtu markaan ka hadlayno ama cilmiga xisaabaadka markaan ka hadlayno waxay asaas u tahay wax waliba oo markaasi nolosheena ka qayb qaata casrigan aynu joogno. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha xisaabta markaasi ama cilmiga xisaabaadka asaaska markaasi u tahay? Su'aasha kale saddexaad waa what's the meaning of number, tiro maxa la yirahdaa. Su'aasha kale afraad waxa la yiri which is the language of scientific subjects, waati luqadda cilmiga mar ama maadooyinka cilmiga, luqadda markaasi language of scientific subjects-ka maadada loo yaqaano waati. waxaan filaa markan casharkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna casharkeena, intaynu ku kulmi doono casharkan casharka xigana, waxaa la idinkaga tegayna sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.